بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا له بقالجة كسر دوا هذا قناة كيجة من كسر دوا بتعلى دي ساكت جوتان قناة كو قناة كينا فلنا دان وسبتين سبسكرايب ما أنتنا محير الطولاشين نكسر تورتو وعرب باستي يسوع اسكو كرس ما شاء كلا كرس سوري ما شاء الله أد أم عم بدن أو سو فضت لو كري إن شاء الله تكسيجا نصارن إن شاء الله هنكو شو هدي له يرهدو laba qaado ama saddex qaado saliid ah la socod wanaagsan labada wax badan ma daynayso maashaallah saliid ay dhaqaalaysaa saliid taas ka yareeno waa saddex qaado ama afar qaado dii la yiraahdo kadibna maxaan sugeynaa inshaallah wax yar intee noogu soo kululaanayso basal carfisan ku darsanaynaa la socod wanaagsan walaalaha maashaallah haddana waxaan ku soo shubayaa basasheena yareed oo carfiska inshaallah sugana insha allah wax yar intaysaga soo shiilinayso kadib waxaan kusoo shubanaynaa hilibkeel oo meel jilicsan haduu ilaahay yiraahdo maasha allah walaalahayga haddana waxaan rajaynayaa inuu basasheena yareed ee noo soo shiilantay waxaan kusoo darayaa halka aan ku haysta waa hilibkeel ruba camal waaye meel jilicsan insha allah bismillah waxaan ku darayaa haduu ilaahay yiraahdo marka islaaday hilibka ku kar dhaqsi jabniin dhamaan ama qal yar aa ku sameeyaa ku karaysa hadii ilaahay yiraahdo waa qal waasinikoo ujeedina umalayna waa onlayn dhamaan la habeeyo la warshadeeyo insha allah iyadana waxaa uga darsanayaa waxyo qaada camal ah socod wanaagsan sida hilibkeena dhaqsi waa ugu karo wax biyo kuma daraayo insha allah hilibkuu jilicsan yahay neyna waan ku daray dacaanku asaga dhalaan rabaa insha allah in ugu shiilmo lasocod wanaagsan halkaana waxaa iigu karkarayo waa biyihii baastada waa ujeedeena umaleyna maasha allah u karkarayaa haddana waxaan kusoo shubanayaa cusbo iyo baastada insha allah si la soconno haddana waxaan kusoo darayaa cusbo yar insha allah waa qof walba qiyaastu karsanaya in miskiilan karsanaya insha allah xoogaa cusbaan kusoo daray haddana waxaan kusoo darayaa baastada laalahayga qof walbuu yaqaanaa sida baasto loo kareeyo insha allah ani kalisadaasaan isticmaalaa oo baasto dhuudhuuban oo macaan insha allah baastaan kusoo shubayaa kadibna lix daqiiqaan sugayaa insha allah markaan soo miirinoo kusoo laabanaynaa maasha allah waa ujeedina umalaynaa hidubkeena biyo dhalay wuu ukrinayaa insha allah waxaan rabnaa biyahaas inuu ku kursado uu ku karo haduu ilaahay yiraahdo kadib waxaan kusoo shubanaynaa afar xaboon yaanyo noo jarjaro insha allah la socod wanaagsan maasha allah baastadeenna waan kusoo shubanay waa ujeedina umalayna waa qadadeena 1 2 3 aan ku dhah daqiiqadan rabnaa insha allah wax toban labo daqiiqo ka yar ama 20 daqiiqo inaan qadad karsano la socod wanaagsan waxaan sugaynaa insha allah baastada intay noo soo karayso 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo aan sugaynaa intay maasakoota nooga soo noqonayso hadii ilaahay yiraahdo maasha allah hilibkeena waa noo diyaar haddana waxaan kusoo darsanaynaa hadii ilaahay yiraahdo yaanyadeena noo diyaarsaneed waa 4 xaboon yaanyo oo aan soo jarjaray insha allah bismillah ila si fiican ula socodkiina rajaynaya haddana waxaan sugayna hadii ilaahay yiraahdo yaanyada intee noogu karayso noogu soo shiilinayso kadibna waan isku soo laabanaynaa la socod wanaagsan insha allah waa ujeedina umaleyna baastadeenna weli way noo karaysaa markaa miiranayna insha allah isla arkeynaa maasha allah baastadeenna way noo kartay waa soo miiranay biyaha naga soo daadanaysaa wax yaroo saliid oo marmaris aan ku shubo ujeedin waxaan kaloo ku shubaya wax yaroo basal carfis insha allah haduu ilaahay yiraahdo wax yar markay isugu kanshiilantana baastadeenna aan gab kusoo siisanaynaa si aynu u carafto la socod wanaagsan maasha allah basasheena yareed waa noo shiilinaysaa waa ujeedin haddana waxaan kusoo gudbinayaa baastada haduu ilaahay yiraahdo la socod wanaagsan baastadeena waa tana insha allah baastada gudbisanayna waana kula labanaynaa la socod wanaagsan
Masha Allah, baastadana ku shubanno ku labanne waa noo diyaar. Insha Allah meel aan dhiganayna suugadeena diyaarsanayna lasoo wanaagsan. Qof walbuu yaqaana sida baasto loo sameeyo, laakiin anaa jeclaystay inaan walaalahayga la wadaago. Duu Ilaahay raahdo qofkii aan aqooninna iga faa'idi doona insha Allah. Gabdhaha yaryar oo hadda soo korayo iyo dadka aanan jaanis u helinna wax kariyaan oo waxbarashada inta badan ku mashquulsan. Marka haddana waxaan u laabanaynaa suugadeennii la socda wanaagsan. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa yaanyadeennii inay noo shiilmatay oo saacadan kadib ay jajabis diyaar u tahay. Duu Ilaahay yiraahdo waa ujeedina u maleyna iyadaaba sii jajabtay xoogaay. Marka Duu Ilaahay yiraahdo waxaan sameynayaa, waan soo jajabinayaa insha Allah, waa isku soo laabanaynaa si aan waxyaabaheenni kalaan ugu darsano insha Allah. Isla soconna walaalahayga qaaliga ah inaan si fiican ugu jeedinaa rajaynayaa. Duu Ilaahay yiraahdo maasha Allah, yaanyadeennii waan soo jajabsanay. Haddan waxaan kusoo darayaa waxyaabaheennii. Halkan waxaan ku haystaa waa yaany shiishiid qiyaasta hal xabo ah insha Allah. Haduu Ilaahay yiraahdo waxoogaa haafka aan ka darsanayaa insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daraa haduu Ilaahay yiraahdo carfis carfis keenni waxyaabihii carfiska iyo aan kusoo darsanayna kusoo darayaa maraq digaagii cusubadii. La socod wanaagsan insha Allah. Markana waxaan kusoo daraa haduu Ilaahay yiraahdo carfis keenni. Halkan waxa igu jira waxyar oo xawaaji isku dardara insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daraa haduu Ilaahay yiraahdo waxyar oo hormuda waa qaadada afkeeda hore. Waxaan kaloo kusoo darayaa waxyaro basbaas gaduud ah. Markana waxaan ku darayaa basbaas gaduud insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa xabad maraq digaag haduu Ilaahay yiraahdo. La socod wanaagsan walaalahayga. Waxaan kaloo kusoo darayaa insha Allah waxyaro cusbo ah, waa wax yaroo cusbo qiyaas insha Allah. Qof walba intuu karsanayo haduu Ilaahay yiraahdo hadda basbaas gaduudkeenna iyo haruurdeenna iyo xawaajiga yara iyo cusbadii iyo maraq digaagii maasha Allah waa kusoo daray iyo shiishiidkii haduu Ilaahay yiraahdo maasha Allah. Haddana waxaan kusoo daray waa ujeedina u maleynaya maraqeenna siduu isku dhagay dintiin maasha Allah. Carafuna bilaabay insha Allah maraq waayaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan kusoo daraa haduu Ilaahay yiraahdo xoogaa yaro khudaar ah. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo baradho si yaryar aan soo jaray iyo xabad kaarooto ah, laba xabo baamiye ah insha Allah. Khudaartan yar aan ku shiilanaynaa haduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna kabsar iyo toon iyo barbarooni iyo basal aan kusoo darsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan oo ujeedina u maleynaa suugadeennii si loo soo bixi rabto. Maasha Allah, baradho badan ma jecli. Yaanyada baasto waxay ku fiican tahay yaanyada in loo badsado, baradhadana laga yareeyo. Maasha Allah, suugo baasto caraf badan oo testi laha kusoo baxayso. Hadda waxaan sameynaynaa daboolka u taagaynaa insha Allah. Marka waxay rasuulkan shiilantaa kusoo laabanaynaa. La socod wanaagsan. Maasha Allah, suugadeenna waa noo shiilmaysaa. Baradhadii kaarootka iyo baamiyihii waa ujeedina u maleynaysaa si loogu shiilmaysaa qurux. Maasha Allah, macaankana waa yaabka iyo carafta. Marka maxaan sameynaynaa haduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaa ku haystaa kabsar yar iyo saddex xabo toon oon soo cukeeyey insha Allah. Maasha Allah, kabsarteenna waa ujeedeen waa ku ridanna waa noo qabtaa haduu Ilaahay yiraahdo. Hadda baradhadu waa shiilnay laakiin weli waa ceyriin. Marka waxaa u baahanna haduu Ilaahay yiraahdo wax yaroo biyo ah, koob hafkiisa camalo biyo insha Allah. Baaquligi kabsarta aan ku isticmaalna biyo kusoo qaaday insha Allah. Biyahan yarkaa waqti siinaynaa intuu ooga shiilmaayo, kadibna waa isku soo laabanaynaa walaalahayga qaaliga. La socod wanaagsan. Maasha Allah, sorry xawaashiga ka iskagalay. Waa ujeedina u maleynayaa walaalahayga qaaliga, suugadeenni waa noo shiilmatay, baradhadeenna hadda waa diyaar, biyaheenna yaraay noogu shiilmatay. Dhaacaan ma ogiyo wax biyo malaha. Waa ujeedina u maleynayaa waa siday walaashiin u karsato baastada iyo suugada dhig la-aan, iyadoo hashiday inay bahal kaal iska arag kasoo saaro.
hadii adiga taqaanid walaalahayga qofka ifiirsanaya haduu adiga aad taqaanid ha u bixin qof kale walaalkaa ka faa'iidaysana aana aqoonin iyo wiilasha iskaabulada oo keligooda nool maasha allah markaad sugadeen waa diyaar haduu ilaahay ilaahay waxaa kasoo darsanaya jab basal iyo jab barbaroonia maasha allah basashii barbarooniga iskama karineyno haduu ilaahay yiraahdo suugada kuleelkeeda karinaayo hadda dadka u dansanayna haduu ilaahay yiraahdo kadibna saxankan kusoo diyaarsanaynaa baastadeenna iyo suugadeenna fududeed sidee noogu soo baxnaa isla aragno insha allah waana ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina subscribe-ka isiiseena aada idinkaga mahad celinayaa boqolkiiba boqol iyo soo dhoweynta mar walba isoo dhoweysiin maasha allah ujeedina umaleyna suugadii iyo baastadii waa diyaar haddana saxanka aan kusoo diyaariya isla aragna see kusoo baxda maasha allah tabaarakallah walaalahayga qaaliga waa ujeedina umaleynayaa cashadeenna siday noogu soo baxday qurux macaankii carabtana anaa idinka hubo fadlan fideogeyga haddaa ka heshid like wax kale i tusaalaa commentiga igu dhaaf insha allah haddii aad nagu cusub tahayna fadlan meesha gaduudana subscribe ka taabo gambaleerka agtiisana taabo si aa ula socotid wax walbo aan soo gelino insha allah iyo waxyaabii hore ku dhaafayba waa walaashiino idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nooli kulantee bye bye